ayaa ku soo dhawaada barnaamijka xubnaha wararka soomaalida oo aad ka daawataan kana dhagaysataan warbaahinta City Studio-da dhexe ee magaalada Jowhar caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. barnaamijka xubnaha waxaa si wada jir la socosiin doona haddii ee beenaha raali ka noqdo anagoo kale ah Saare Wadani iyo Maxamed Aad. Qodobada aad ku maqli doontaan kuna daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne lafta gareen oo xafiisiisa ku qaabilay guddiga qowmadaha haweenka Soomaaliyeed. afhayeenka guddiga doorashooyinka Hirshabelle oo ka hadlay murashaxiin u tartamaya kursi ka mid ah kuwa aqalka sare. kulan ay iska kaashanayeen wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe iyo midda Jubbaland oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo. iyo maamulka magaalada Gaalgacyo oo amaro dul dhigay bulshada ku dhaqan magaaladaasi. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan ee u diyaar garoway isaga oo faahfaahsan. mar kale isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal sida hordhac barnaamijka aad ku maqasheenba. afhayeenka guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay murashaxiin u tartamaysay kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay in ay gaf u geysteen baarlamaanka maamulka Hirshabelle. warbixin umuurtaasi ku saabsan Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa ka waramaya. guddiga doorashooyinka dowlad goboleedkan Hirshabelle ayaa ka hadlay warar lagu baahiyay baraha bulshada oo ah in kursi ka mid ah kuraasta loo tartamayo ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya xilligani aysan jirin cid ku tartamaysa, oo ay ka caroodeen qaar ka mid ah musharaxiintii u tartamaysay kursigaasi. afhayeenka guddiga doorashooyinka Hirshabelle Xildhibaan Maxamuud ayaa sheegay in kursiga tirsigiisu yahay eber todoba uu yahay kursi ay ku tartami doonaan dhammaan musharaxiinta isu soo taagay, ayna jirin cid si gaar ah loogu xirayo. dhinaca kale, afhayeenka ayaa sheegay in musharaxiintaasi loogu baahan yahay in ay raaligelin ka bixiyaan gaf uu afhayeenka ku sheegay in ay u geysteen guddiga doorashooyinka xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedkan Hirshabelle. shirkeena jireed wuxuu ku saabsan yahay bidaamin iyo faahfaahin ku saabsan kursiga tirsigiisa uu yahay 07, kaas oo qaar ka mid ah murashaxiinta isu diiwaan gelisay ay shir jireed ku qabteen magaalada Muqdisho. ugu horreyn, dowlad goboleedka Hirshabelle waxay qaadatay go'aan iyo siyaasad ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad oo ay ku qabato doorashada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. waxaa jiro hay-ada iyo guddiya u xil saaran hirgelinta doorashada lagu heshiiyey. waxaan ku xunnahay qaar ka mid ah murashaxiinta isu diiwaan gelisay ka qaybgalka tartankaas ayagoo aanan u soo gudbinin wax cabasho ah guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle inaan warbaahinta ka arna cabashadooda. sidaa daraaddeed, waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Hirshabelle u sheegaynaa in doorashada ka dhacaysa Hirshabelle ay tahay mid daahfuran oo ay u sameyn yihiin dhammaan murashaxiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. sidaa daraaddeed, waxaan caddaynaynaa inaysan waxba ka jirin eedeymaha loo soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaab Xuseen iyo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Mahad Xasan Cusmaan. Hirshabelle ma ahan umana samaysno meel magac madaxweynaha looga hanjabo shacab iyo muwaadin Soomaaliyeed iyo murasharax intaba. murashaxiinta ku kacay falkaas waxaan ku wargelinaynaa in ay raaligelin ka bixiyaan, ayna u hoggaansamaan xeerka anshaxa musharaxa ee ay saxeen. ugu dambeyn, waxaan murashaxiinta u tartamaysa kursiga tirsigiisa uu yahay 07 ku wargelinaynaa inay u soo diyaar garoobaan doorashada kursigaas oo dhici doonto 19 Sebtembar oo ah maalinimo axad ah 4 galabnimo. qaar ka mid ah siyaasiyiinta Hirshabelle ayaa sidaani oo kale hore ugu hadashay kursigaasi ay ka tageen musharaxiintii u taagnaa, sabab la xiriirta inay baqdeen ka muujiyeen musharax taageero badan ka haysta baarlamaanka dowlad goboleedkan Hirshabelle oo ay ku tartamayaan kursigaani. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xaqiijinta qowmadaha haweenka Soomaaliyeed. Cumar Guux ayaa ka waramaya. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga xaqiijinta qowmadaha haweenka ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. madaxweynaha ayaa guddiga kala hadlay
xaqiijinta qoondada haweenka 300% ee golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicaziis ayaa sheegay inay xoojin doonaan qoondada haweenka isla markaana hadda aqalka sare ay ku soo baxeen 2 xubnood oo dumar ah markii golaha shacabka ay bilowdaan ay ilaalin doonaan qoondada. Mid ka mid ah haweenka kulanka ka qayb galay ayaa warbaahinta uga warbixisay waxyaabihii diiradda lagu saaray kulanka inta ay ku gudi jireen. Safaylaneen oo ay madaxweynaha eedeeyay aan ka mahadsanyi waan wal unku filadaanigu insha Allahu hatana meel raayan ololayaan markastana intii noolan ololayaan xaqiiqda gabdho intii oo halaan gaar ahaan may buuha inii meel raayso gabdho naftii oo isdhiiri geliyaan in sheegana maylana gabdho may buuha madaxweynaha adigii ladii adii dhali malaaga ka dhali waana dhalati waana meel raayan dhaxdi may buu aan obsateen dhiiri gelinta meel raayo soo wadno kumad ata may no ballan qaaday madaxweynan in garbi gaashan nisiyaw markastan odayaalka la hadalana way leena in gabdho oo taxgeliyaan dhamaantii oo gabdho Soomaaliyeed meel kasoo roogaylana meel raay gacmo saaysada odkiina banaanka sheer gudiga xaqiijinta qoondada haweenka oo ka kooban 13 xubnood ayaa dhawaan waxaa magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxayna hadda wadaan dadaalada ay maamul goboleedyada dalka uga dhaadhicinayaan inay ilaaliyaan qoondada haweenka Soomaaliyeed. Cumar Guxurbaynta City. Gudiga xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan wasaaradda haweenka maamulkaasi Jubaland. Warbixin umurtaasi ku saabsan Mun Cabdiraxmaan Muneysha ayaa ka warameysa. Gudiga xaqiijinta qoondada haweenka uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubaland waxay kula kulmeen xubno ka tirsan wasaaradda haweenka ee maamulkaasi Jubaland. Xubnaha ka socda wasaaradda haweenka Jubaland ayaa sheegay in ay xoojin doonaan qoondada haweenka ee doorashada kuraasta golaha shacabka ee bilaabanaya in ay ilaalin doonaan qoondada. Qaar ka mid ah gudiga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka Jubaland ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta xuquuqda haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubaland waxaa halkan nala jooga gabdho murashaxiin ah iyo gabdhihii civil society-ga madaxdoodii ahaa sidee iskula shaqeyn lahaayeen iyo inaan ka shaqeyno. Waxaa kaloo marti noogu ah wasiir ku xigeenka Idil Maxamed Mursal oo ayadana nagala soo qayb gashay shirka oo aan rabnana inay noo furto haddii ilaa yiraahdo. Idil maanta waxaa halkan fadhiyay gabdhihii murashaxiinta ahaa ee kasoo galayay Jubaland gobolka Kismaayo iyo gabdhihii civil society-ga ahaa ee ayagana u dhaqdhaqaaqay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka. Marka waxaan rabaa inaan kelmad ku siiyo oo aan shirkana noo furtid inaan sanadkan wax badan aan ku soo kordhin doono qoondada haweenka, gabdho badanna ay soo bixi doonaan haddii Ilaahay idmo, sababtoo ah dadaalka sanadadii hore dadaalkan waa ka badan yahay isleenahay, sidoo kale dagaalkan waa nagu badan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa gabdhaha inaan dhinac walba siyaasadda uga soo darno, hadday yihiin xildhibaanada, hadday yihiin guud ahaan maamulka heer federaal iyo heer Jubaland, haddii Ilaahay idmo waa mahadsan tihiin. Barnaamijkan wuu noo furan yahay insha Allahu tacaala, kan keliyana kuma ekaan doono, wuu sii socon doonaa ilaa aan hadafkeena ka gaarno oo haddii Ilaahay idmo meeshaan tiigsanayno ama aan hiigsanayno si aan u soo saarno gabdho. Sidaan wada ognahana gabdhaha kaalinta ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka wax la soo koobi kara ma aha. Gudiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa hadda wada dadaala ay maamulada ugu dhaadhicinayaan inay ilaaliyaan qoondada haweenka Soomaaliyeed. Mun Cabdiraxmaan Xuseen warbaahin City. Kulan ay ka qayb qaateen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo booliska Sweden ayaa ka dhacay magaalada labaad ee Sweden. Warkani waxaa si aan baqadeysa wariyahayaga Sagal Siman. Magaalada Gothenburg ee caasimadda waddanka Sweden ayaa lagu qabtay kulan u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan iyo taliska booliiska magaaladaasi si looga qayb qaato ka hortagga waxyaabaha lidiga ku ah amniga dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba magaaladaasi. Kulankan oo ay ka qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa su'aalo la xiriira dhinaca amniga lagu weydiinayay saraakiisha booliiska ee ka qayb gashay kulanka looga hadlayay amniga. Qaar ka mid ah dhalintii ka qayb gashay kulanka ayaa warbaahinta uga warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Kulankaas runtii si qaab loogu talagalay oo noogu dhammaaday
مشروعان هذا وسنة كيس الدحات وقرن كاسكا قب قابنا عيو مجال ذا غوتنبرغ أصغر سيدة كوفلنا عيو مجالوين كله إلا وحو جار مجاله كله أضل كسويرن كتالو إيه كم التهاي بول لينج إياه معلم إلا وقوي سويدن بودن كل دون دلنيارو دائر رق دمر قيبة كل دون قف كستا وعرفيريو باهية بلشدو إيه قبطو مر كلن كنوع أنا كل آدم يم وياي ويديمي هذا لقى دواذي وأفرت أها يكوي ديري أهابا آذي إلى قرحناين وحيلت هاي هديك كل مدنو أنا لجوكتيو إن وحوين ملوين إلا جاري كردونه سانو أجانا دباتو ينكا يحلك يا معركة قاب كله وجه لها دباتو ينكا سمركا وحنلاقي كلن آذي آد ونكسن بو أها وحبذا أنا أهانتي إذا كفى إيدي آذي آد أهانتي سيدة المامتي لدك بلاد ويكلم سكح دويهين ويكلا خبرة دويهين ويكلا علم دويهين قف بسيبو حركة قف بحلك سيبو أركا لكن أنا جا سواش يجوا هبونيت أما يجوا نكسن عن كقيب قاتي سكر سمن وربعين تسيتي مامور که مقاله دکل کعیا ایا آمارات دلیگی بولشی دکو دقن مقاله دکل کعیا کاسی او کو ادن این عیلا شقیان ایدن که حقوق دار که سومالیه وربیحین امور تاسکو سابسن نسکری ایا مرکل کبر میا کلان کان آیا کس وقت جلن سرایکیش لامان امنی جهر قبل یه هر دکمه ایا مامور که مقاله دکل کعیا ایا لبو قبته حنا تو قبل کمدوب این تو سعودی کلان که ایا لوگو هر لی حالا ده هکل دوون ای مقاله ده یسیدی لو حوچن لها امنی که مقاله دکل کعیا قولون كماركو سوئر لادي كدب وحا ورباين تلاهر لي دوخا ديك مدى حقال كعيو يحرطو قبل كمدوك عبد الرحمن شيخ حسن شمع عليه يساقون هابا مير دول ديجي شعب كمقال ذا إنا إلا شخيان لامها أمنيق مقال ذا قال كعيو رونتي أنوو قول كمدوك لمانتي سنو دادال حقر وباهي هاي بلحنا نوغا سرعيسو سيقا راح عندي يرد وصار رمزو ليد نصارا أهير دقمو عرين تاسان آدي أدكيو إلهي وكم مهتصن هجانك لما أمني كردون واجباتك إلى هاين يشنت جدنا حافظ واجباتك إلى هاين يجدي أمني جلها واجباتك أدنى هل كان سكفرني وحنا دمانتين ديرد على كسرنا ينان أمني قد جمدك غشقة إنه هري هم يستعجل لنا إن شاء الله وحربنا بالشدة غير قال كعيوت يعني هري هم نشقين إنه أن أدرنا فريمه كو وحن بالشدة كأسرة هنا ولا شقين تلامع أمني بالشدة اللي حوتي خرنا فرينت أو صدر بالشدة قيمها بدن رنتي آدي أدب قيمها علينا الرجال كعيسى وديرنا يان وأرجع جحصة يمن دوريا خمر وهو ريو يفرق كحن دمان أي كهور مانية بالشدة أدب قيمها علينا يدمان أنت كشقين إسا وحن الرمنا إن نحنه دولة دولة سيدك ما قال كعي يلامع أمني أي كور جلنا يان إن سيد ولا شقيسان لامع أمني بين الله تعالى كو حقت لحريدة أرجع حسابا حقت لحريدة خمرها من دورياش كله دمان وحخال خلقين كر أمني إن سيد ولا ولا تعلم ما أمني لما برلوا ودوينك لانتا إلى رضا ودوينك بقولك بقول عك عبنا ين جديد كسيد شرع درلا واستعماله يا سؤالك وضل عمل وباء كما يميلا مناسبة هاي عرنت أسوع ربنا إلى أن رانو ولا ليال دت كا جايز كا عن تكوها إياه وهو جان سما أو أمير تكسب بعيسى لا أنت كوش قذا له هوشاس ذكرية عثمان عبد الزك الصومالي وربعين تستي قبيه دنبه برامج كنا حراسة ورقة صومالي ذا يعني كوبد شرناي مقالة كسمايو حرونتا دولة دولت كا جبلن وها كفر مي كل أي وح كبريان شغالها عافيمات كمجال داسي كلان اي اسكا كاشادين وزاردها عافيمات كحكومة دا صوماليا يتلمامل كجوبالان ايا لغو قبطي مجال دا كسمايو اي حارون تاكو ميلغارك اي مامل كاسي كلان كان ايا اها ميد لغو تاببري شغالها حارومها عافيمات كاسي دا غارك اهلولي اي كو الدولة دا اي كو يالا مامل كاسي جوبالان اي دونا دمان حبنيه كاقايب غالي كلان كالفاري إن wax badan ay ka faa'iideen tababarkan lagu baranayo sida loo daweeyo cudurka qaaxada iyo isku xirka xarumaha caafimaadka sida gaarka ah loo leeyahay ee kuwa dawladda wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka dawlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyay
شركاً إيا وحي أكساب سنة ما الحمب مريا هدتي بيود مريسا أنا كل هذا ما هيو لكن وحن دريميا إني آدو حمد هدتي بيود مغاد أقوبانتا بك الدول هذا لديك كمو ريان با تيبي نسا دي كمو ريان با تيبي آبا تن لغم لها HIV إيو وحسا لغم فقرية إيو كورونا إيو ملاريا استرى تيسا ملاريا بلولي إيو بعض الليرا هو ملاريا عودة رواد إيساك يا يا تايفود هواك ملاريا تايفود باقي هران كبحا ما قول با بحد صوب حوي مركا وحادي رجاني إنا حلي السارتان مثل وحوي حدد وح آخر سنين بوكت أدم تابعا حدد وح قريبا أدم نكك لو دينين حمو في هذه السنة ما يشيرون بتاقران السنة وحاك رأينا تراو وعلى مدى نكا تيبي وقبا داوان سي كناسي كناسي اسم بدلية محاد عاي وانا أغاتا وانا نكا تختك ويديسا محاد عاي وانا بوك شوقاتا بوك بوك يراجت أول قريبيه أخريا مركا يمكن زوتان هذا قريب قفكو ودي كل جو يا أخي ده وحكم ولا وحفا إذا يست مش هتقرننا هو كروس على كروس على مركز حوالين قام خلا لك هذا كروس عمويان واحد اللي قام كلمة شمس عبد كيدي ورباهين تسيتي جوداني تاسي واحد كوس أخمر أنا برا مش كافران سي ورنك سومالي ده أو يدين كجاي ما نيجي استوديو على حي مقال الجهرة وكل إياها ورباهين تسيتي برامشك واحد ليس عصين يا نقوكلا حنودا عادي سهرة ودني لانك كامل الدا واحد تقارين يا وما هذا أركي فرصة مضي إيش صار استوى عمر جوع تاني إنت نكون دون برامشك من لمدة سيدا ينبت قليوب